wararka aan ka helayna deegaanka Teedan iyo simada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in halkaas Al-Shabaab ay ku dileen 3 qof oo shacab ah. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dadkan ay gowraceen sida dadka deegaanka ee deegaanadaasi ku sugan ay ino sheegeen. Lama oga sababta rasmiga ay ka dambeysay dilka dadkan Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Teedan ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Isgaarsiinta deegaanka ayaa hawada ka maqan in ka badan 24 saac. Waxaana la arkay saacadii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano aan hore looga baran kuwaas oo ay ku sugan yihiin imika. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.